waqtigii wuxuu noqday hal bacad lagu lisay. ilaahayna wuxuu leeyahay tafaraq licibaadatii amla'u sadraka ghinan wa asudda faqraka wa ilaa tafcal mala'tu yadaka shughlan walam asudda faqraka. ilaahay baa le addoonkaygiioo cibaadadayda iyo taacaddayda iyo diinteeda wakhti u samee, aniguna maaragtaan qalbiga ayaan kaaga buuxinayaa ghina nafsi, baahidaadana anigaa daboolaya baa ilaahay kaa yidhi. wa ilaa tafcal, haddaad sidaa yeeli weydo ood samayni weydo, mala'tu yadaka shughlan walam asudda faqraka baa ilaahay yidhi. 24 saaca mashquul baan kaa dhigay oo biisi baan kaa dhigayaa, baahidaadana ma daboolayna baa ilaahay yidhi. albaabada faqriga laga dabooli maayo. haddaan wakhtigeenna qaybinno, saacadna aan u dayna kasbi xalaala, saacadna masaajidda aan ku camirno, oon aakhiradeenna ka fikirno, oon diinteenna ku baranno, oon diinteenna ka fikirno, oon dhallinyarada walaalaheenna masaajidda ka maqan aan u murugoonno, oon u tagno oon gacanta soo qabanoon masaajidda keenno, saacadana aan ku camirno maaragtaanay reeraheenna iyo ubadkeenna aan siinno, nolosheennu qiimo yeelanaysaa markaas. tafaraq licibaadatii amla'u sadraka ghinan baa ilaahay yidhi. laysa alghinaa can kahrati alcaradi walaakina alghinaa ghina nafsi buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. ghinadu ma ahin xoolo badan iyo hanti badan oo la yeeshee, waa ghina nafsi, waa naftaada oo deeqtooda weeyaan. ghinadu qalbiga oo kuu xasila. qalbiguna muxuu ku xasilayaa? aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub baa ilaahay yidhi. kuwa ilaahaye rasuulka rumeeyey qulubtooda waxay ku xasilaysaa ilaahay taacaddiisa. alaa ilaahay baa la intabihuu, baraarugoo dhegihiinna fura. qalbiga bini aadamku wax kaloo ku xasilaya male baa ilaahay yidhi, ilaa ilaahay taacaddiisa mooyaane. salaadda markaad tukatid qalbigaaguu xasilayaa. maskiidka markaad saacad fadhiisato qalbigaaguu kuu xasilayaa. juz qur'aana haddaad tadabbur iyo tafakur aad ku akhrido qalbigaaga uu kuu xasilayaa. xalaqaat alcilmi haddaad fadhiisato od culammada la fadhiisato oo diintaada aad wax ka barato, qalbigaaga waa kuu xasilayaa. xalaqat adacwa haddaad fadhiisato oo dadka walaalaha ee muslimiinta aad ku soo qaaddo jawlaad iyo ziyaaraad. man cada mariidan aw zaara akhan lahu fi اllaah naadaahu munaadin bian tibta wataaba mamshaaka watabawa'ta min aljannati manzila. qofka qof buka ilaahay dartii u buuqday, ama qofay diinta islaamka walaala ku noqdeen ilaahay dartii u ziyaartay buu nebigu yidhi, samada ayaa looga dhawaaqaa oo la yidhaahdaa waad wanaagsanaatay, socodkaagaasna uu wanaagsanaaday, jannadana manzil baa lagaaga diyaariyey baa lagu odhanayaa. alaa bidikri illaahi tadma'inu lquluub. qalbigan wax kale ku xasili maayo, lacag ku xasili maayo, dhoofna ku xasili maayo. dad baa dhoofun ka fikiraya, dhoofun bay ka haysataa. dad baa tacliinu ka fikiraya, tacliintan maadiga, oo tacliintii diintoodana aan u arkayn in wax lagu cunayo. qalbigaagu ku xasili maayo ashyaada iyo maaddada kuu badatee, wuxuu qalbigu ku xasilayaa oo ilaahay macrifadiisa. alaa bidikri illaahi tadma'inu lquluub. aqim isalaata lidikri. salaaddii baa lagu leeyahay waxaad ku ogtahay ilaahay dikrigiisa. waladikru llaahi akbar. ilaahay dikrigiisa ayaa weyn. walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir in huwa ilaa dikrun lilcaalamiin fadakir inamaa anta mudakir. qur-aankii waa dikr, nebi maxamed waa mudakir, salaaddii waa dikr. inamaa jucila asacyu bayna asafa walmarwa waramyu ljimaar liiqaamati dikri illaahi buu nebigu yihi calayh isalaatu wasalaam. sacyigii marwe iyo dhexdooda la sacyinaya safa iyo dhagaxa la tuuranaya buu rasuulku yidhi, iyo tima xiirasashada ay xujaydu timaha xiiranayaan, intaba waxaa looga dalnayahay buu nebigu yidhi ilaahay xuskiisa in lagu ogo. gaayat lcibaada waa dikri weeyaan, in qalbigan mar walba uu noqdo qalbi ilaahay jala wacalaa mar walba xasuusan oo ilaahay ku tacalluqsan. fii salaatika, salaadda dhexdeeda ilaahay ku xasuuso, aqalkaaga ilaahay ku xasuuso, ubadkaaga ilaahay ku dhex xasuuso, meheradaada ilaahay ku xasuuso. warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajidi. toddobada hadhka ilaahay loogu hadhayn doono maalinta hadh kale una jirin, hadhka alla mooyaane waxaa ka mida buu rasuulku yidhi, nin maaragtaane mar walba qalbigiisu uu ku xasilooniya, nin mar walba
qalbigiisu ku tacalluqsan yahay masaajidka ilaahay. cabdillaahi bn rawaaxa radia allaahu canhu xaaskiisa dhabteeda isagoo ku jiifa ayay lilma ka daadatay. markaasay aragto way la oyday iyadiina. markaasuu indhaha kala qaado wuxuu ku yidhi maxaad la ooyeysaa? markaa bay tidhi dee adoo ooyey un baan ku arko anna waan kula ooyey bay tidhi. markaasuu anigu waxaan xasuustay kalaamka ilaahay tabaaraka wa tacaala fii suurati maryam wain minkum ilaa waariduha kaana calىa rabbika xatman maqdiya uma nunaji aladiina اtaqow wanadaru الظaalimiina fiiha jithiya. anugu waxaan xasuustay qowlka ilaahay uu ilaahay leeyahay mid kastoo ininka naga mida ma jiro hadduu jirase jahannamo ayuu ku aroori doonaa baa ilaahay yidhi. uma intaa kadibna nunaji aladiina اtaqow kuwii adduunka dusheeda ku soo cabsooday ilaahay kaga soo baqay waan badbaadin doonnaa baa ilaahay yidhi, waan nabadgelin doonnaa. wanadaru الظaalimiina fiiha jithiya, daalimiintana iyakoo jilba jooga ayaan halkaa kaga tegaynaa baa ilaahay yidhi. dhabtuu ku jifaa. innaka maanta khafladda inagu dhacday qaari sood fiican oo qur'aan macaan gadaashiisa innagoo ku tukanayna ayaan adduunyadeenni xisaabinaynaa oon meheradeennii ka fikiraynaa. iyakuna xaasaskooga dhabtooda iyakoo ku jiifa ayay jannadii aakhiradiiyo naarta xasuusanayeen. nin sheekhoo maalin darsi marinaya ayaa xadiidkii wuxuu markaa ardayda u dhigayey waxaad tidhahdaan reerihiina markaad la galmoonaysaan ducadaa xasuusta nebiga ayaa yidhi akhristee bismi illaah allaahuma jannibna ashayطaan allaahuma jannibna ashayطaan wajannib ashayطaana maa rasaqtana. markaa nin ardaydii ka mid ahaa oo sheekh ahaayoo reero badnaa baa yidhi sheekhow raggu halkaa markay marayaan bisinkaba ma haleelaan buu yidhi iska daa ducadaasi. halkaas xaaskiisii dhabteeduu ku jiifaa wuxuuna xasuusanayaa naar. waa lay sheegay buu yidhi inaan naar ku arooraayo laakiin ma ka baxayaa taasaa ii kala caddayn buu yidhi. taasaa ii kala caddayn. zuraarata ibna abi awfa raximahu llah taabici buu ahaa, imaam almasjid buu ahaa. salaat alfajarkii buu tujinayay dadka. rakacaddii hore markuu ku furfurtay suuratu alfaatixa fاftataxa suuraة almudathir markuu gaadha faإida nuqira fi الnaaquur fadalika yowm casiir calى اlkaafiriina hayru yasiir. halkaa markuu gaadhay khara calى alardi maqshiyan calayhi faxumila ilaa beytihi wamaata. gurigiisii baa loo qaadoo loo xambaaray sidii buuna ku dhintay. faidaa nuqira maalinta maalin baa iman doonta baa ilaahay leeyahay suurta aan afuufi doonno waa maalin culus baa ilaahay yidhi oo gaalada dushooda kuma fududo yowma albachi weeyaan. aayaddaa markuu gaadhay dhulka ayuu ku dhacay daedna meydkiisina gurigaa loo qaaday. sayidina cumar alfaaruuq radia allaahu canhu mubashir biljanna waa ninkii nebi maxamed uu lahaa low kaana bacdii nebiyan lakaana cumar. qasri jannada ku yaalla ayaan galay buu nebigu yidhi. xawraa baan ku yidhi xawraaye qasrigan ayaa ilaahay ugu tala galay. waxay tihi nin qoraysh ka dhashaa nin carab ka dhashaa loogu tala galay. anigaa carabiya ma cid kalaa? ha jilibka quraysheed buu ka soo jeedaa. anigaaba qurayshiya ma cid kalaa? ha ummadda muxamed buu ka mid yahay. anigaa muxamede ma cid kalaa? ha waa cumar binu khadaab bay ku tidhi. cumar aad garanaysaan maqaamkiisa iyo derajadiisa khayru nnaasi buu ahaa bacda annebiyiina waalmursaliin ilaa abi bakrin sidiiq mooyaane khalqiga kale ilaahay abuuray baa layidhi nebiyada iyo mursaliinta iyo abubakr sidiiqunbaa ka fadli badnaa. kaasaa maskiidka nebiga soo galay wakhta saxar buu soo galay. wuxuu arkay inan yaroo shaaba oo qaariya oo ku tukanaya maaragtaane suuratu tuur qiyaama leylkii bacda qiraa'ati alfaatixa. markaasuu cumar istaago uu dhegaystay watuur wa kitaabin mastuur fii raqin manshuur waalbeyti almacmuur waasaqfi almarfuuc waalbaxri almaszuur ina cadaaba rabbika lawaaqic. halkaa markuu maraya cumar dhulku ku dhacay. faxamaluuhu ilaa beytihi gurigiisaa loo xambaaray 20 maalmood ama bil ku dhowaad buu xanuunsanaa cumar baa la yidhi. dadku kamaysan warqabin xanuunka cumar meeshuu ka yimidina kamaysan warqabin. quluubtooda ayaa noolaato jilcday. innaga zamankeennan calooshaa laga shaqaynaya waa zaman albutuun. butuun maxaan cunaa, maxaan fuulaa, maxaan qaataa, halkeen galaa, maxaan dhalaa, halkeen tagaa, xaggee wax ka cunaa. waxa adiga laguma diran. adiga waxaa lagu dirtay keliya cibaado. calayna an nacbudahu kamaa amar wa calayhi an yarsuqanaa kamaa wacad. nin saalixiinta ka mida lagu yidhi dalka intaad ka maqnayd ma ka warqabtaa waxa isbeddel dhacay? maya kama warqabe ii sheega buu yidhi. waxaa la yidhi qad halaa alcaysh noloshii baa noqotay haali.
sicirkii bidaacadaha ayaa ziyaaday, roodhidii way ziyaaday, shaahii uu ziyaaday. markaasuu yidhi anuu warkaa ma haya buu yidhi, anuu warkaygu waxa weeyaan calaynaa an nacbudahu kamaa amar, aniga waxaa layga rabaa keliya inaan u caabudo siduu isagu igu amray, wa calayhi an yarsuqanaa kamaa wacad, asagana waxaa laga rabaa inuu noo arsaaqo siduu isaguba noogu yaboohay. razaaq waayo, man huwa arazaaq? allahu rabb اlcaalamiin. razaaq yarzuq alcaasi walaa yubaali, caasigu arsaaqa umana aabba yeelo. laka calaya risqaka waliya calayka fariidatun in khaalaftanii fii fariidatii lam ukhaalifuka fii risqika. xadiis alquds ilaahay baa leh, adigana faraa'id baan ku saaray, anigana arsaaqadaadi baan isa saaray baa ilaahay yidhi. cabdii laka calaya risqak waliya calayka fariida, anigu waxaan korkayga saaray buu ilaahay leeyahay arsaaqadaadii, anaa arsaaqadaada ballan qaaday. adigana korkaaga waxaan saaray faraa'id iyo waajibaad baan ku siiyey oo macrifada ilaahay ugu horayso. in khaalaftanii fii fariidatii lam ukhaalifuka fii risqika, haddii adigu faraa'iddaydii iyo waajibaadkayga aad ka tagta buu ilaahay ku leeyahay, anuu arsaaqadda kaa goosan maayo. kii ilaahay caasiyaba haddii ilbaktinaysa ka waran, haddii xubin jirhka ka mida fadhiisanayso, shaqada joojinayso, see noloshu noqon lahayd? adaacadda waxaa laga sheegi lahaa magaalada nairobi xaafadda islii 5,000 oo qof baa ilaahay xalay dhegihii kala noqday markay ilaahay caasiyeen. sidee noloshu noqon lahayd? bal ii sheega. araggii uu ina siiyey waan ku caasinay, maqalkii uu ina siiyey waan ku caasinay, caafimaadkii uu ina siiyey waan ku caasinay, dhallinyarnimadii buu ina siiyey waan ku caasinay, rasiqii buu ina siiyey waan ku caasinay. ibraahim aladham raxmatullaahi calayh ayaa inan yar baa u yimid oo ka yidhi yaa sheekh ibraahim, anigu macsiyo ma dayn karaya, maxaan sameeyaa ii sheeg buu ka yidhi. macsiyo ma dayn karayo, cisyaan ma dayn karayo, zine ma dayn karayo, been ma dayn karayo, khamri ma dayn karayo, tumasho ma dayn karayo, xaaraan ma dayn karayo, maxaan sameeyaa? wuxuu yidhi waxaad samaysay ma garanaya anugu, ma qiil baan kuu raadiyaa buu yidhi ad ilahay ku caasada ad iga doondoonaysaa? ma jiro buu yidhi qiilkaas. sheekhaa doonta u teg, sheekh ku odhanaya ilaahay caasi haddaad kari weyda naftaadii muu jiraa? waar ma jiraa? ma jiro. maxaan sameeyaa? aday ku taallaa buu yidhi. laakiin soo noqo mid baan ku odhane, macsiye ma dayn karaysid? ha ma dayn karayo, naftii iyo shaydaankii baa iga qaalib noqday. maxaa iga qaalib noqday? naftii iyo shaydaankii iyo dhallinyarnimadii. haye maxaan sameeyaa? wuxuu yidhi dee caasi ilaahay, laakiin mid baan ku odhan, anigu 3 arrimood baan ku odhan. ilaaha aad caasinayso, arsaaqadan aad cunaysa asagaa ku siiyey, risqiisa dee u daa, ha ka cunin. biyaha ayaa ku siiyey allah, hawada ilaahay baa ku siiyey, bariiska ilaahay baa ku siiyey, caanaha ilaahay baa ku siiyey, cadka aad cunaysa ilaahay baa ku siiyey, risqiisa u dhaaf. marba haddaad tidhi casyaan ma dayn karayo, dee risqiisa u daa. dee maxaa ku noolaadaa buu ka yidhi. dee siday kula noqotay buu yidhi inaad arsaaqadiisana aad ka cunto, isagiina dib aad ugu caasido. mid labaad baan kugu dari buu yidhi, dhulkan aad ku joogto isagaa le, uga kac. dhulkan meel aan ahayn doondoono oo gal, halkaan ilaahay ku soo caasi buu yidhi. ma jirtaa? dhulku waa dhul, cirkuna waa cir. gudahaan joogaa iyo dibaddaan joogaa ma jirto. dadkao dhan gudaha un bay joogaan. mid baan maalin nambar telefoon kala hadlo, nambarka caadiga, wuxuu idhi iska goo buu yidhi sheekh, lacag badan buu iga goosanayaaye. war maxaa dhacay? wuxuu idhi dibaddaan joogaa buu ihi, dibadda. markaasaan ku idhi dibad iyo guda ma jiraane, kulligeen gudaha ku wada jirnaa. gudaha adduunka dhamma waa hal qol keliya, halkaa qolka ilaahay baa iska leh. war hadda soomaaliya ka wada imanay markaan ka soo tegayna dalkan, ma caalam kalaa lagaa furood soo gashay? mise dhulku dhulkii unbuu ahaa, cirkuna cirkumaad hoo socotay? 15 saacaan diyaarad la soconnay, 15 saac non stop. samaduna sidaan bay dusheeda u taallay, dhulkuna sidaan buu hoosta u yaallay.
hal qol weeyaan adduunyadu qolka ayaa iska leh ilaahay in lagu caabudaa loogu talagelay in lagu caasiyo looguma talagelin wuxuu yidhi dhulkan isagaa leh haddaad tidhi cisyaankiisa ma dayn karayo uga kac dhul kale ku caasiyo oo dhul kale doondoono dee ma dhici karto ma jirto dee adoo dhulkiisii ku jooga sideed ugu caasin kartaa buu ka yidhi to saddexaad baan kuugu dariye meel uusan ilaahay uusan kugu arkayn ku dhuumo oo halka ku caasi may jirtaa ma jirtaa sawaaءun minkum man asara alqawla waman jahara bihi waman huwa mustakfin biاlleyli wasaaribun biالnahaar habeen maalin iftiin madow sirayso muuji caliimun bidaati الsuduur yaclamu sira waأkhfى laa yakfى calayhi shayء fi اlardi wala fi الsamaaء samiicun basiir weeyaan makhluuq oo dhan haddii ay meel iswada taagaan ay baryaan oo afkooga ilaahay ku baryaan oo mid walba baahidiisa ilaahay uu u sheegto mid walba ilaahay sawdkiisa waa maqlayaa baahidiisana ilaahay inuu daboolo awoodi karaa cibaadii low anna awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد ذلك في ملكي شيئا عبادي يا عبادي الضومها يقيوا بإلهين ليهي يا عبادي سبحان الله نحريس يوسف بالأرسنة قل يا عبادي الذين أسرفوا كوي مسرفين تاها إيه نفتو دا كوحد قدبي إيه أفر الله باتك الساعة معصيتي قفلت دا كجري هدي أقوير يا عبادي kuwa saalixiinta tukanayana maxaad u malayn magacuu ugu yeedhi lahaa fircoon uu og yahay inuu gaal yahay inuu gaalnimo ku dhimanayo uu og yahay inuu ahlu naar yahay uu og yahay ayuu muuse markuu u dirayay ku lahaa faquulaa lahu qawlan layinan lacallahu yatadakaru aw yakhsha haddii fircoon uu ilaahay uu leeyahay muusow hadal yaroo dabacsan ku dhahda laga yaabaa inuu waantoobu ilaahayna ka baquu soo noqde waa fircoon oo leh aladii qaala ana rabbukum alaclى aladii qaala libani israa'iil alaysa lii mulku misra wahadihi alanhaaru tajri maa calimtu lakum min ilaahin hayrii faawqid lii ya haamaan fircoon oo kibroo qooqo hadalladaa ku hadlaayey haddii markii muuse loo diray uu ilaahay muuse ku leeyahay qaadal jilicsan ku dhahda dacwadda u dhibriya kuwii musrifiinta ahaa qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu sababu nusuulkeega wuxuu ku sheegay imaam axmed waxshiy ninkii qaatulu xamza ninkii xamse dilay maka markuu nebigu soo galay calayhi الsalaatu wasalaam ayuu tabay uu yidhi away waxshi aduu kaa baxsadaa lagu yidhi kaa dhuuntay ka daba tega u yeedha xeebtaa lagu soo gaadhay isagoo damacsanba inuu ka soo tallaabo jaziirat alcarab oo ardulxabasha u soo gudbo markaasaa le waxshi hee rasuulki ilaahay baana kaa weydiiye oo kuu yeedhaya subxaana allah aniga ma anuu xamse dilay oo adeerkii dilay oo mushrika oo zinaystay sawta diintiinnu sheegaysa maa waaladiina laa yadcuuna maca allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna الnafsa alatii xarama allahu ila biاlxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati waykhlud fiihi muhaana iyadoo shareecaddii muxamediyadu ay sheegayso qofka ilaahay kayrkii caabuda ee naf bini aadanana gooya ee zinaysa in cadaabka loo labalaabaayo intaaba anigu waan ku dhacee bal orda oo muxamed ii soo weydiiyey buuhi ruksad boos aan diinta islaamka ka soo gala ma la ii hayaa markaa bay saxaabadii soo noqdeen rasuulkay maka ugu yimaadeen calayhi salaatu wasalaam markaasuu nebigu u qoray ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan صaalixan
فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. آياته قرآن كمركي وحشي اللي كر أخريينا وحير إلا من تاب وشردك كوبات وآمن إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا شروط سوي بدنته بالله أنكم مبوحين كريم بويدي شروط بدن بل استبدك ماشي ويسون نقدان هذا آيات قرآن النبي صلى الله عليه وسلم إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. إن الله إلهي لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. مرقي آيات اللي قد الأخرين وحيري هذا أرى بعد مشيئة الله إلهي كود دونا ماشي كود جرتي بالله أنك إلهي الدم بقى إنه دافع ما بدوني بويري هاي النسوق عجيب. وأني كأني كنا هذا محمد يا أبو بكر يا عمر يا ماها حسن يا حسين ماها وأيوه ووحشي وقاتل حمزة نقي حمزة دلي وياه maalintii nebiga adeerkii la dilay calayhi salaatu wasalaam ee aansaar meydkooga ay uruursanayeen ee nebiga la yidhi waa kan adeerkaa meydkiisii wuxuu arkay halkaasaa laga dilaaciyey xamse calooshiisii intoo la kala dilaaciyey ayaa medhaqariyaha uuskiina bannaanka lagu shaydhiyey keryihiisii ee beerkiisina cidlo lagu daadiyey markaasuu nebigu argagaxay calayhi salaatu wasalaam markaabuu saxaabada ku yidhi walaashii safiya soo socotoo ka argagaxaysee horay isku celiyo mara ku duuduuba buu rasuulku yidhi go'isii intuu u tuuray dadna lilmaa ka daadatay rasuulkeenna markaasuu yidhi yaa cammi adeerkii ma maqlaya uu shahiiday khalaas wuxuu yidhi 70 quraysha anna waa inaan kuugu aargudaa buu rasuulku yidhi markiiba qur-aankaa soo degay waxyiga maxay soo degtay aayadda sheeg fain caaqabtum facuuqibuu فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين بالنبي قال له يدي هذا أرجو سنيسد وده أديرك أو أرجو يسد بإلهي كويدي ده مدون باللقاد دي أدوكنا مدون دشوا بإلهي كويدي هذا صبرتنا هي صابرين تصبر كابو خير بدن بإلهي كويدي يعني حماس صد إنك قادم بلليه ليتخذ منكم شهداء أنك ضمعني بإلهي قاركين إن دين تقول شهيدان أدرك وحكم النقصامين وشهيد ويان وشهيد أنك الدورين بإلهي كويريه أديك وحبك كامل ناقص من وحبك وزيادي لقى مرة بإني طولني ماذا يقبيالد أيكو قاده هذا دو أرجودي سنة دمدون باللقاد دي لمدون دشو هذا صبرتان بإلهي يري صابرين تصبر كأو خير بدن بإلهي كويري وحمزة نكيد دلي ويا نك ونبي آياتها قرآن كل بعيد وصغر أيوه آيات دي قدام بيسو نبي وصغر وحي هيد قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. آيات القرآن كمرك الله كان يلقوا آخر يدوشيسا أما هذا فنعم تنا نقبل بيودي مركزا مكلا سوق لي مركب النبي الله كان عليه الصلاة والسلام مركز النبي قرتي سكوا شهاتي مركب النبي يقول بل أذرك حمزة صاد مالين تودي شنو كشيك مركو كشيك يبي للمكدادة رسولك عليه الصلاة والسلام مركز يريد وهاجا وحشي إلهي با هداية كولا دونا كسو هديه marka wajigeego ku arka adeerkay baan xasuusanayaaye marka xalaqaadka sida saxaabadeeda aan wax barayo adigu xagga dambe iga fariisay buu yiri indhihiisu haday arkaan waxay xasuusanayeen adeerkii indhihiisu inay aragta ma jeclayn qalbigiisuna naar inuu gala ma jeclayn hada tabiicata al-anbiya sida indhihiisu waxjii inay arkaan aysan u rabin adeerkii buu ku xasuusanayaa كذلك قلبك محمد مر بن إنه وحشي نار وكدعو فإلهي هنو توبت كأنه سقى إن أرزاقيا هذا ندتك إلهي ويعاصنا يا أنت وحنا سنة سقى النسيي
haddana waan caasiyaynaa. yaa cibaadii baa ilaahay leeyahay, kiinnii hore, kiinna dambe, jin iyo insigiin, kiinayniigu alla ka cabsiga badan, haddaad sidiisa iiga cabsataan baa ilaahay leeyahay, mulkigayga waxba kuma siyaadinaysaan. mulkigayga waxba kuma siyaadinaysaan. ibliis calayhi allacna, haddaad ii caasadaan baa ilaahay yidhi calaa afjari qalbi rajulin waaxidin minkum. culamaa ulxadiid qaar waxay ku sheegeen waa ibliis calayhi allacna. sida ibliis awoodda ilaahay isagoo yaqaano uu amarka ilaahay u diiday, uu ilaahay u caasiyey, haddaad ilaahay u ii wada caasadaan buu ilaahayna leeyahay, milkigayga iyo awooddayda waxba iskama dhimayaan baa ilaahay yidhi. ilaahay innaka u baahan. laa tanfacuhu طaaca walaa taduruhu macsiya. waa munaajaad. munaajaadkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu ilaahay la munaajoonayo uu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ahayd, yaa man laa taduruhu الdunuub walaa tanqusuhu اlmaqfira, hab lii maa laa yanqusuka wاغfir lii maa laa yaduruka inaka anta alwahaab. yaa man laa taduruhu الdunuub, yaa man laa taduruhu الdunuub, kii ay dunuubtu aysan waxba ka dhimaynow, makfirada addoommaha uu u dembi dhaafayana waxba aysan ka dhimaynow. waa munaajaad. markuu nebigu ilaahay la munaajoonayo ducooyinkaabuu ku ducaysan jiray. marka طaacadduna ilaahay waxba uma siyaadiso, macsiyadduna waxba kama naqusto. man camila صaalixan falinafsihi, man jaahada fainamaa yujaahidu linafsihi, man ihtadaa fainamaa yahtadi linafsihi, man shakara fainamaa yashkuru linafsihi, wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum. bal qur'aanka u fiirso. naftaada haddaad hanuuntana naftaadaad u hanuuntay. man tazakkaa fainamaa yatazakkaa linafsihi, niga naftiisa xumaanta ka tahira ee meelaha xunxun ee nafta u fiicnayn ka ilaaliya masaajidda iyo khayrka la yimaada naftiisa, ee dembiga naftiisa kaga maydha طaacadda iyo cibaadada iyo munaajaadka iyo xalaqaadka kaga maydha, naftiisa u tahiray baa ilaahay yidhi. man camila صaalixana falinafsihi waman shakara fainamaa yashkuru linafsihi. kii shukriya ilaahay naftiisa ugu shukriya, ilahay waxba uma qabanayo. marka ilaahay tabaaraka wa tacaala innakaa ilaahay u baahan. nolosha adduunyada maxaa markaa laynoo siiyey? inaad ilaahay aad kula baayac mushtaraysaa lagu siiyey. araggu waa nicmad, maqalku waa nicmad, wakhtigu waa nicmad, islaamnimadu waa nicmad, bini aadantinimadu waa nicmad, caafimaadku waa nicmad, arsaaqaddu waa nicmad, habeenku waa nicmad, maalintu waa nicmad, dhallinyarnimadu waa nicmad, caqligu waa nicmad, caafimaadku waa nicmad, lixaadka lagu dhammaystira waa nicmad, arsaaqaddu waa nicmad, amnigu waa nicmad. wain tacudduu nicmat allaahi laa tuxsuuha. ciise bnu maryam calayhi asalaam ayaa arkay nin labada gacmood halkaa ku go'an, labada lugoodna halkaa ku go'an, indhale oo waxbana aan arkayn, jidhkiisana ay ku dhacdeen baras oo wada cad, oo ku ducaysanayoo leh, ilaaha waxaan ku xamdiyaa balaayo badan oo addoommihiisa ku dhacday iga badbaadiyey aniga. waa ninkii, waa nin labada lugoodna halkaa ku go'an, labada gacmoodna intaa ku go'an, indha aan lahayn oo waxba arkaynin, jidhkiisana waxaa ku dhacday baras wada cad yahay. waxauna ku ducaysanayaa yuu leeyahay, ilaaha waxaan ku mahadiyaa balaayo badan oo addoommihiisa ku dhacday iga badbaadiyey baan ku mahadiyaa buu leeyahay. nebiyullaahi ciise calayhi salaam baa ku yidhi, oo adiga balaayada kaa maqan ee dadka kale ku dhacdeed ilaahay ka magan galaysa maxay tahay buu yidhi. wuxuu yidhi waxa weeyaan, dad baa jira buu yidhi qalbi bay leeyihiin, qalbiga ilaahay kuma hayaan cabsidiisa iyo jacayladiisa. carabna way leeyihiin, carabkoogana ilaahay kuma xasuustaan. ama aniga ilaahay wuxuu i siiyey qalban shaakiran wa lisaanan daakiran baa ilaahay i siiyey. qalban shaakiran, qalbi wuxuu ilaahay siiyey mar walba mahadnaqaaya, iyo carab wuxuu ilaahay siiyey daakira oo mar walba xuska ilaahay ku qoyan. qofka qalbi la siiyey ee qalbigiisa ilaahay maanta aan ku hayn cabsidiisa, maxabbadiisa, jacayladiisa aanan ku hayn, iyo qofka carab la siiyey ee carabkiisa ilaahay aan ku xasuusanayn,
ee wax kale uu kaga sheekaysanaya miyayna balaaya ku dhicin buu yidhi haa way ku dhacday taasaan ilaahay ka magan galayaa buu yidhi ilaahay baan aniga taa iga ilaaliyey buu yidhi masiibada adduunyada ugu weyn ma taqaanaan waa dhimasho bal wax ka weyn ma jirtaa waxa adduunyada masaa'ib dadka bini aadamka ku dhacda hebel reer islaantii baa ka xanuunsatay waa masiibo aqalkii baa ka gubtay waa masiibo dalkii baa ka baaba'ay waa masiibo ilmihii baa ka waashay waa masiibo ganacsigii baaci mushtarkii baa dab ka qabsadoo ka baaba'ay waa masiibo imtixaankiibuu ku dhacay waa masiibo gaadhi baa la dhacay oo lug iyo gacan baa jabtay waa masiibo laakiin masaa'ibtaasoo dhan waa laga kacaa aqal baa ka gubtay aqal berri waa iska dhisan karaa ilmaa ka waashay ka kalea ilaahay uu caafimaadin karaa isagii baa lug ka jabtay lugta wuu ka kami karaa tijaaraddii baa ka baaba'day tijaaradda uu ka soo kaban karaa xanuun baa ku dhacay waa iska daawayn karaa laakiin uu dhintay ma ka soo kici karaa ma ka soo kici karaa idan masaa'ibta adduunyada taalla masiibada ugu weyn waa geeri aakhire marka la joogana masaa'ibta aakhirada taalla masiibada ugu yar waxay noqon doontaa dhimashada ahla naarka walciyaadu billaah allah inaga badbaadiya naarta amiin dhahada markii naarta ilaahay uu ku ekaysiiyey galaan waxa qur-aanka ilaahay uu noogaga warramay inay 40 sannadood malagga maalig la yidhaah ay u dhawaaqayaan maxay ku dhawaaqayaan wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuk wanaadow yaa maaliku malik waa malagga furaha naaraha hayo weeyaan malaggaas weligii ma qoslin baa la yidhi sidii loo abuuray shakalka lagu abuuray bilaa qosol ayuu ku taagan yahay baa la yidhi malaggaasay u dhawaaqayaan 40 sannadood ay leeyihin yaa maalik liyaqdi calayna rabbuka rabbigaa waxaad naga gaadhsiisaa naftaba ha nagaga jaro maxay dhimashada u tamaninayaan waayo cadaabka iyo dhibaatada naarta ku dhex haysata ayaa ka weyn dhimashada afartan sano kadib ayuu u jawaabayaa ayuu leeyahay qaala inakum maakithuun dhimasho ma jirto weligiin iyo allihiin halkaa baad ku waaraya sanad ku jiraysaan buu leeyahy dhimasho way dhammaatay khalaas adhabtum طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها فاليوم تجزون عذاب الهون راحة ديني تمشديني جنة ديني حرية ديني الدون قد كسو قادتين لحدا كي سنة أدوية أياد حقيقة مودين وحين كسو قديمتين وعن عذاب هين ما أنت مليه ديني هل كابد ولي كجري سامبوليه marka maanta adduunyaan joognaa berito alaakhiraan tegaynaa arinii maada qadamta lihada alyowm addoommaha ilaahay ka mida ilaahay calaa ru'uusi alkhalaa'iq buu kala soo dhex baxayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam addoon loo nicmeeyey buu ahaa markaasuu ilaahay qirsiinayaa nicamtii oo dhan uu leeyahay addoonkii hebel hebel ahaa ma tihid haa waa nahay addoonkan u nicmeeyey ma tihid haa waa nahay addoonkan caafimaadka siiyey ma tihid haa waa nahay addoonkan awlaadda siiyey ma tihid haa waa nahay maalintan inay imanayso waan kuu sheegee arinii maadaa qaddamta lihada alyowm waxaad maanta agtayda soo dhigatay hore u soo marsatay ee aakhiradaada kaaga soo horreeyey itus baa ilaahay ku odhan doonaa waaba addoon wax khayra haba yaraatay aakhiradiisa aan u qadiman weeyaan wixiisii adduunyadu ku soo isticmaalay caqligiisii adduunku u isticmaalay dhallinyarnimadiisii adduunyaduu ku isticmaalay xorriyaddiisii adduunyaduu ku isticmaalay shahawaadkiisii adduunyada ayuu ku gutay intuu adduunyada joogay waxba xaaraanba kama ahaynba wixiisii halkan uu ku qadimtay khalaas markaasuu le yaa rabbi waa runta adaa ii abuurtay adaa arsaaqadda i siiyey awlaadda adiga i siiyey adaa ii nicmeeyey adduunyadii aadin siisay baa i mashquulisay intaadin siisay iyadoo in ka badana
ayaan adduunyadii kaga imidee ilaahu dib ii celi han soo qaato han kula imaadee ma la soo qaadan karaa rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib maada yacmal faasadaqa wa akun min alsaalixiin walan yu'akhir allahu nafsan ida jaa ajaluha wallahu khabiirun bima tacmaluun baa taalla haddana mar labaad buu ku celin ilaahay jala wacalaa su-aasha jawaabtii buu keenayaa ilaahay markaa buu ka sii jeesanayaa ayuu leeyahay khuduuhu qaada buu ilahay odhanaya malaa'igtaydiiyay malaa'ig zabaaniye la yidhaah oo jidhkooguba ka samaysan yahay naar jidhkiisay qabanayaan buu yidhi ibnu cabbaas meeshay qabtaanba way soo go'aysaa lafihiioo haykala ayaa hadhaya mana dhimanaya dhimasha way dhammaatay kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuqu alcadaab jidhkii markuu ka dhacaba jidh kalaa markiiba loo soo saaraya oo soo baxaya dhimashana ma jirto markaasuu argagaxayaa meeshii la qabtaba way go'day gacantaa la qabtay way go'day mid dhegtuu qabtay way go'day mid xagganuu qabtay way go'day markaasuu alaa tarxamuun malaa'igtii buu leeyay maadii naxariisanayn waad sidee naxariis ma lihidino markaasay odhanayaan arxamu raaximiinkiiba kuuma naxariisane naxariistaad naga sugaysa annaga maxay tahay khuduuhu fagulluuh ثuma aljaxiima salluuh ثuma fii silsilatin darcuhaa 70 diraacan faslukuuh maxaa loo cadaabayaa inahu kaana laa yu'minu biاllahi اlcaظiim ma carafa xaqa almacrifa ilaahay cadamadiisa qalbigiisa may gelin jannada naxariista ilaahay baa lagu galaa uma waxaa lagu galaa iimaan naarta waxaa lagaga badbaadaa ilaahay naxariistiisa lagaga badbaadaa uma waxaa lagaga badbaadaa waa iimaan meel loo baxsanayna ma jirto marka muddada yaraan adduunyada joogna waxaa laynoo keenay walaalayaal inaan fahmno weeyaan muslim dadka kale sidooda ha u fikirin adigu waad ka duwan tahay adigu innaka jannadeennu waa aakhiro weeyaan shahwaddeenna adduunyada ku gudan kari mayna innaku addunyaa sijnu lmuumin jeel baad ku jirtaa jeel ninka jeel ku jira hamigiisu waa maxay goormaad ka bixi ninka la xidhay 5 sanaa la xidhay ama 10 sanaa la xidhay walciyaadu billah ka soo qaad hamigiisu waa maxay goormaad ka bixi jeelka guur ka fikiri maayo ciyaalkiisi ka fikiri maayo shaqo ka fikiri maayo dhoof ka fikiri maayo hawalwalkiisa ugu weyn waa maxay ilaahu meesha marun kaa saar lama dilin qudhi lagama jirin gacan lagama goyn keliya waxaa laga qaaday xorriyadduun baa laga qabtay bas qofka la xidhay maxaa laga xidhaa balii sheega xorriyadduun baa laga xidhay cuntadii waa la siin hawadii uu haystaa biyihii uu haystaa weliba waxaa la leeyahay iska naso kubaddii baa la odhanayaa ciyaar weliba diintii baad ku baran kartaa waxaasoo dhan uma muuqdaan waxa u muuqda uun goormaa jeelkan lagaa saariyo xorriyaddaadii lagu soo celin addunyaa sijnu lmuumin wa jannatu sijn lmuumin waa muuminkee waa muuminka waxa uu doono u eegayn waxa uu raba uu arki karayn waxay naftu doono ma dhegaysan karo waxay naftu doonto ma cuni karo meesha naftu ay doonto ma geyn karo mar walba wuxuu leeyahay anu addoon ilaahay baan ahay ilaahay baan amarkiisa mar walba qaadanaya sidii abibakr sidiiq radia allahu canhu kharaashka ayaa qulaamkiisii kharaashka u keenayey ayaa cunto u keenay maalin markaasuu abubakar cuntadii luqmad markuu ka baday ayaa qulaamkiisii baa ku yidhi yaa khaliifata ya abaabakar awal waad i weydiin jirtad odhan jirtay cuntada halkee ka keentee maanta waad iska cuntay hamaad i weydiisay markaasuu xaggeed ka keentay zaman jaahiligii dad aan u soo faaliyey faal oo mushqaayad aan ku lahaabaa maanta mushqaayaddii isoo siiyeyoo
cuntadana markaa mushqaayadii bay ka timid buu yidhi abubakarna markaa luqmad baa calooshiisa gaadhay fartuu afka geliyey abubakar sidiiq farta saasoo farta afka u geliyey markaa buu iska matajiyey haddana biyuu ka baday uu iska matajiyey haddana uu ku celiyey markaasaa lagu yidhi yaa abaabakar luqmaddii xaaraanta ahayd way kaa soo dhacdee joogso wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi hadday caloosha wax kaga hadhi lahaayeen oo ay diiddo inay soo baxdo naftoo la soo baxda mooyaane naftana waan la soo saari lahaa buu yidhi ma ano xadiidkii nebigeenna maqlay calayh salaatu wasalaam kullu jismin nabata fi lxaraami fannaaru awlaa bihi naar jidh kasta oo naar ku kor jidh kasta oo xaaraan ku koro buu rasuulku yidhi naartaa u xaq loo cuni doonta maanuu xadiiska nebi maxamed ka maqlay ayaan luqmad xaaraan caloosheeda ku haysan buu yidhi innaga zamankeenna halkan maraynaa waxaan ku cuninba gaajada unba xaaraana bay ku odhan soomaalidu imanka gaajada unba xaaraana gaajada xalaal mirad noqo ilaahay caabud calooshaada xor uma tihid oo maqalka xor uma tihid dhallinyaradu wax kasta iminka iska dhegaystaan haddii loo sheego la yidhaha war waxaa diintu ma ogolan wuxuu ku odhanayaa ikhtiyaarkaad naga qaadaysaan ikhtiyaar baan leenahay yaa ikhtiyaar baad leedahay kaa yidhi haddaad ikhtiyaar leedahay maxaad la dhiman maxaad la gaboobi maxaad la bukooni maxaad la daali maxaad la xanuunsan maxaad la murugoon maxaad la baahan tahay maxaad la buusbuusi maxaad musqusha u geli haddaad xor tahay musqushaa gelina qormuunka kaa imanaya iska jooji ma joojin kartaa ma joojin karno kulligeen wada bullaacad socotaanahay bullaacad socotoo lugaynaysa u fiirsa musqusha markaan gallo kulligeen saasaan idhahnaa maxaa ka uraaya bal sheeg ma adhi iyo geel baa ku shubay meesha mise adaa dhigay waxaa halkaa ku jira halkan kugu jira adiga ilaahay baa ina asturay mooyaane nin walba halkaa waxa calooshiisa ku jira haddii carfiga caloosha ku jira urta bannaanka lagaaga soo saari lahaa ka warran sidee ummadda u dhex socon lahayd markaasay bini aadamku wax ismoodayaan ka warran wax ismoodayaan oo sanka taagayaan qarmuunka calooshaada ku jira oo keliya haddii naqaska kaarboonku dibadda kaaga soo bixi lahaa ka warran maxaa lagu odhan lahaa war kaniya maanta sii qarmuuna kana maanta war balorda musqusha gal baa odhan lahaa ad waxbaa kaa soo waraya ziyaadee ilaahay laakiin waa sataar oo ina asturay ceebteennii buu qariyey yaa man adhara aljamiil wasatara calaya alqabiix waa ducadii nebigeena calayh isalaatu wasalaam markuu ilahay la munaajoonaayo yaa man adhara aljamiil ilaaha quruxdaydii bannaanka u soo saarayo wallaahi ceebtayda nuqsaantayda aniga haddaad i ogaan lahaydeen imaad dhegaysateen laakiin satriga ilaahay baa nigula hadlayaa ininkuna satriga ilahay baad maskiinta ku fadhidaan iyo raxmadda ilaahay sheekh yaxya binu mucaad buu ahaa muxadisiintii buu ahaa taabiciinta markuu dhintay ayaa manaam baa lagu arkay manaam dadkii wan wanaagsana way is arkayeen moogtahay dadka iminka dhoofun bay ku riyoodaan dhoof isagoo baddii ka tallaaboo talyaaniga galo ku riyoon mid markaasuu anugu wallaahi waan arkay anoo yurub galo waa sii socdaaya salaama warriyadaad aragtay ma run baa dee wixii maskaxdaada ku jira unbaa habeenkii shaydaanku kaa soo dhex saaray dadkii wan wanaagsanaa jannaday arkayeen oo qiyaamahay arkayeen oo ilaahay wejigiisay arkayeen culammada qaarkood rag baa ilaahay daatadiisa arkaya habeenkii markay seexdaan rag baa habeen walba nebi maxamed la kulmaya calayh isalaatu wasalaam yaxya binu mucaad baa ka mid ahaa markuu geeriyooday ayaa manaam lagu arko lagu yidhi yaa sheekh yaxya nin waacida oo muxadisa oo zaahida oo ummaddu jeceshahay baad ahayde maa facala allaahu bika maxaad rabbigaa kala kulantay noo sheeg baa lagu yidhi markaasuu yidhi fudixtu waan ku fadeexadoobay buu yidhi banka qiyaamaha oo ilaahay baa iigu yidhi soo qabta yaxya ii keena waa lay horgeeya ilaahay markaasaa ilaahay igu yidhi shaykhaagan xun maanta camalka aad agtayda soo dhigatay eed isleedahay waad ku badbaadaysaa sheeg baa laygu yidhi buu yidhi markaasaan idhi yaa rabbi 36 xaj
ayaan carafo joogsaday oo agtaada soo dhigtay markaasaa ilaahay igu yidhi midna kaamaan aqbalin sheeg camal kale markaasaan idhi yaa rabbi 63,000 oo khatma qur'aaniya ayaan soo khatiman wataa markaasaa lagu yidhi midna kaamaan aqbalin waan kugu soo celiyey sheeg wax kale markaasaan dhulka eegay markaasaan is idhi dee camalkeen kaloo sheeganba labadii camale islahaa waad ugu rajo fiican tahay waa 36 xaju carafa istaagay iyo 63,000 oo khatmata alqur'aana intiiba markii laygu soo celiyey la yidhi lagaama aqbalin laygu yidhi ayaan madaxa ganoodiyey oo laygu yidhi welibana kor u taag madaxaago camalka aad agtayda soo dhigatay maanta aad leedahay waad ku badbaadaysaa itus markaasaan idhi yaa rabbi hee anu waxba ma wato waxba ma soo qaadan ba hee adigaan ku imid bas waxaan garanayay inaan u tagaaya rab kariima ghafuura shakuur raxiim sataar xaliim latiif cafuwun ghafuur rabbiga sifaat kaale inaan la kulmaayo ayaan garanayo waxba ma watee yaa rabbi anigu adaan ku imid bas markaasaa ilaahay gu yidhi haddaad ii timidee waan kuu dembi dhaafee jannada gal markaa raxmadda ilaahay baan jannada ku galay dadka u sheegay buu yidhi hadday waa taabiciintii waa zuhaadii waa muxadisiintii waa salafu haadihi alumma xasan albasri maantaan akhrisanayay maanta xasan albasri wuxuu yidhi 30 sano ma qoslin 40 sanana hadal maa laa yacni oo kaftana kuma hadal buu yidhi inagu maalintii imse jeer baan kaftannaa imisaan caytamaynaa imisaan ummad xamanaynaa imisaan waxaan doonna eegaynaa imisaan waxaan doonna maqlaynaa laqad adraktu aqwaaman waxaan soo gaadhay aqwaam buu yidhi aqwaam waxaan soo gaadhay waa saxaabadii rasuulka raggaan ka soo gaadhay markaan la joogay waxaan ku dhex ahaa buu yidhi tuug baan ku dhex ahaa buu yidhi tuug waa xasan albasri baa hadalkaa leh ayna naxnu maanta halkeen joognaa maanta ilaahay han u toobadkeenno zaman adag baan ku jirnaa zaman adag muslimiinta waxun baa ka sii dhacaya muslimka maanta mar iyaku laysku diro mar iyaku ay iscaayaan iyo mar iyaku ay isdhammeeyaan waabaan ka sii xag jirnaa inakuna soomaali haddaan nahay wixii dalkeenna 40 sano ka hor aan ku baabi'innay ayaa ilaa iminka dalkeenni iyo dadkeenni ka dhex socda qabyaalad soomaali diintiisu waa maxay waa qabyaalad waa ta halkaa ina dhigtay weeyaan waa ta ummadihii inaga reebtay weeyaan طريق الوحيد طريقة كلية ما أنت أمد أي كبت باديسو وطريقة المصطفى عليه الصلاة والسلام الرجوع إلى الدين لا يصلح آخر هذه الأمة إلا بما صلح به أولها أمدا آخر كيكو ما يصلح حيثو إلا أول كيكو محوكوها قاقي موياني أول كي أمدا محوكوها قاقي يقين يزهد ما يمدكوها قاقتي آخر كي أمدا محوكو فسادينا البخل وطول الأمل بخل إنه قفكو dhaqaalihiisii caqligiisii cilmigiisii wakhtigiisii uu kala baqay ilaa aakhiradiisii iyo diintiisii iyo inuu ku noolaado tuululamal hididiila dheeri waan noolaan doonaa waan jiri doonaa waan gaadhi doonaa waan dhisi doonaa war waxaasi shaqadaada maahayna waxaa kaaga horraysa waan dhiman doonaa berri tola caawa gabalku ii dhici maayo aniga waa inaad tidhahdaa dariiqadaas rujuuc ila diin baa la rabaa ummadda in lagu soo celiya maanta طريقة الوحيدة طريقة كلية أمد أي دينتا كسو نغن كرتا أي أمد دينتا كو قبسن كرتا ومحي وطريقة الدعوة والعلم لبدا أو ودا الصعدة أو كلا الصعدة معها لبدا سو ودا الصعدة أمد كو بدبادين كرنا مانسا إن المسلم كا دادك مسلمين تيواوينا أي جوغنا إن دعوة كسو قبنو دعوة ومحي ummadda waxaan uga yeedhaynaa shirkigaan uga yeedhaynaa iimaankaan ugu yeedhaynaa khafladdaan uga yeedhaynaa dikrigaan ugu yeedhaynaa jahligaan uga yeedhaynaa cilmigaan ugu yeedhaynaa dulmigaan uga yeedhaynaa ixsaankii cadaaladaan uga yeedhaynaa assumcatu walriyaa baan uga yeedhaynaa ikhlaaskaan ugu yeedhaynaa dadaalka adduunyada ay ummaddu ay ku dhex dhacday ee dharaariya habeen adduunya laga fikirayo ayaan ka soo dhex qabanaynaa dadaalka diintaan ummadda ugu yeedhaynaa suuqaan uga yeedhaynaa masaajidaan ugu yeedhaynaa adduunyadaan uga yeedhaynaa
aakhiradan ugu yeedhaynaa jahaladu caamada iyo siyaasiyiinta iyo qabyaalis iyo casabiyiinta ay ku xidhan yihiin ayaan uga yeedhaynaa caamada waxaa leena kaalee culummada ku xidhma culummadaad ku daba liibaanaysaan hada huwa طariiqaة الdacwa inay diintu fido dacwadda u sababa inay diintu baaqi noqotona cilmiga u sababa haddaan doonayno zamankan maanta aan joogno in dadka muslimiintuna masaajidda u soo noqdaan gaaladana intii ilaahay hidaayadda ugu talagalay ay soo hanuunto islaamnimaduna ay quwad yeelato haddaan doonayno waa inaan dacwadda ka shaqaynaa waa inaan ilaahay dartii maalkeenna nafteenna wakhtigeenna aan ku bixinaa dacwaddu waa maxay haddaan soo marnay dacwad hadda maaha dacwatani tan waa wacdi weyn waa wacdi waa tadriis waa tacbiir dacwadu waxa weeyaan waa maqaaxyihii iminka jawladdaan soo samaynayna magaxood baa maqaaxyaha magacoogii shaah macaan dhallinyaradeennii oo aan warba u haynba qaarkood aakhiro inay aakhira jirtaba kama war hayaanba dacwad taasa leh dacwad waa taas miskiidka haddaad kitaab ka marinayso waa tacliim miskiidka haddaad muxaadaro ka jeedinayso waa tacliim miskiidka bayaanada ka jeedinayso waa tacliim dacwaddu waa maxay waa jawlaad inna laka fi nnahaari sabxan طawiila dabbaal dheer baa ku ahaataa nebiga lagu yidhi maalintii dabbaal dheer aayaddu waa maki awaa'il alaayaat alatii unzilat cala almustafa fii xayaati makiya fii suurati almuzammil weeyaan magaalada maka bad ma leh badda uu nebigu dhex dabaalanaya waa baddeeyey waa mujtamaca ninka lugaynaya berriga lugaynaya iyo ninka bad ku dhex jira ee dabbaalanaya isku socod maaha ninka berriga lugaynaya hadduu daalo cadceeddu ay qabato geed hadh macaan buu eegan oo ku nasan cadceeddu markay ka jabtana uu iska carraabi soo sidaa maaha waa sayr baa la idhaha ka u socda ka bad ku jira ee dabbaalanaya dabbaasha mar keliya u joojin karaa waa markuu badda ka baxo hadduu isagoo badweynta ku jira uu dabbaasha joojiye maxaa dhacay inna laka fi nnahaari sabxan 23 sana nebiga lagu yidhi dadaal waxaa nebiga la siiyo la amray laga cabbiray dabbaal ha seexan ha nasan ha murugo ha farxin ha qoslin saxaabadiisa kolkuu la jooga uu yadhoo la caddaynayey bas yadhoo la caddaynayey waqtigii baa noo dhowmaa jazaaka allah khayr waxaa laga cabbiray nebiga sal alla alay slam dadaalkiisii dabbaashii goormuu ka baxay maalintii sakaraadku qabtay ee faaduma ay tidhi waa karba abataah wuxuu yidhi laysa calaa abiiki karabun bacda alyowm yaa faaduma aabbaha maanta kurba iyo dhibaato ugu dambaysay buu yidhi khalaas baddii waan ka soo baxay weeyaan iminka khalaas ila arafiiqi alaclaa ilaa jannati alfirdows maanta ay ugu dambaysay buu yidhi dhibaato dambe khalaas haddaan doonayno dacwadda walaalayaal dadka inaan ku dadaalno weeyaan haddaan doonayno ajyaal dadka soo socda maanta culammadu waa farkutiris dhakhtarradii culammada mid ka badan injineeradii culammadana siyaasiyiintii culammadana soomaalidu horta ilaa ka yar baa siyaasiya iska daa wax kale maadaama culammadu ay mujtamaca ku yar tahay waxaad ogaataa hoos baan u soconnaa inta culammada rabbaaniyiinta ee ilaahay ku xidhan ee ummadda ilaahay xaggiisa u jeedinaysa ay nagu yar tahay ee shareecadda inoo haysa inta ay yar yihiin ee tiradoodu tiro badan yahay hoos baan u soconnaayo ogaada waan indiraasaynaa ummaddu waxay ku noqotaa ummadnimo waa hadday cilmigayga diinta haysata weeyaan labadaasaa markaa loo baahan yahay dacwad iyo tacliim in dacwaddana laga shaqeeyo oo ilaahay dartii loo baxo haddaan ilaahay dartii 40 u baxno iyo haddaan 2 bilood baxdo iyo haddaad 40 baxdo maxaad ka soo shaqaynaysaa ma taqaanaa naftaadaad islaaxinaysaa suudaan 2009kii magaalada la yidhahdo salaym waa xadka u dhexeeya masar iyo suudaan ayaan joogay jamaacan la socday nin caalima ilaa imika ninka caalimka waan xasuustaa magaciisa sheekh saabir cali baa la odhan jiray callaama
khatiiba oo ilaahay uu siiyey quwata albalaaga waalkalaam waalfasaaxa ayaan gurigiisa ku buuqday. maskiidku wuxuu qaadaa taqriiban ilaa 10 kun oo qof. markaasaa jamaacaddii maskiidkan nagu tidhi yaa jamaacata jabuuti dhegaysta, masaajidkan 2 saaca subax uu buuxsami doonaa, balaas waa la kala waayi. hadda imika sii diyaar garooba, masaajidka alaabtiina meel dhigta, balaaska sii qabsada. sidee ninka khatiibka halkan waxaa looga yimaadaa 100 kilomitir baa khudbadiisa looga yimaadaa. haynoogayahan ziyaarane daa'iman jamaacadada tartiibta waxaa ka mid ah ma nazaluu fii manzil, hadday magaalo ama maskiid ku degaan laabudda waa inay sheekha caalimka ziyaartaan. gurigiisii baan ugu tegnay. markaas jamaaca kuu joogtaa la yidhoo soo gala buu naga yidhi. waan gallay. khudbad buu warqadar ku diyaarsanayay. waa khatiib weliba warqadda uu ku qortaa maahayna waa yani yakhtub biduuni alwaraqa. markaasuu nagu yidhi min ayna? markaasaan ku yidhi min jabuuti. uu yaabay. jabuuti? ha dariiqeed soo marteen? waxaan ka yidhi waxaan soo marray jabuuti, sanca, khartuum ilaa iyo qaryadaada waxaan ku imanay bas. maxaad masaafada intaa leeg aad u soo gasheen buu yidhi, bal ii sheega. markaasaan idhi waxaan u soo gallay liislaaxi anfusina. maxaan u soo gallay? sheekh waxaan u soconaa baan ku idhi liislaaxi anfusina. uma buu yidhi walitadkiiri ikhwaanina, iyo dadka walaalaha iyo muslimiintan inaan soo baraarujinno oo soo ziyaaranno. uma waliixyaa'i juhda nebi calayh isalaatu wasalaam, dadaalkii nebi maxamed uu ummadda uga tegay dhaxalka ahaana ee ummaddu ay culummada ku weecisay dhaxalkii ee caamaduna adduunya u jeesatayna, inaan caamada u sheegno oon ku nidhaano dadaalka diinta ininkana caamay waa laynaga rabaa ee culummada la shaqeeya oo garab culummada siiya. markaasuu yidhi kalaam cajiib. wax kale uma iman wax kale, intaa baan u soconnaa. wuxuu yidhi ayaa inaga dambeeya waxayna siiya. markaasaan idhi nin walba waa bimaalihi wa nafsihi. cajiib cajiib buu kacay. sharaabkii buu noo dhigdhigay. kolkaana cabnay buu naga yidhi bas waa ni iman maskiidka iska socda. annagu waxaan leenahay ninkani su'aalaha siduu noo weydiiyey daqiiqa, talow khudbaddii dhannaydba bilow ka soo diyaari uun tabliiq. cajiib. mambarkii mar aliya markuu fuulay hadalkiisa waxuu ka bilaabay, jamaaca iigu timiday buuhi guriga. waxay igu yidhaahdeen, waxaan ku yidhi maxaad dalka u timaadeen? waxay igu yidhaahdeen waxaan u soconnaa islaaxa naftayada. waa taan annaku maanta aan ilowsannahay buu yidhi haddaan culummo nahay. ina allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. aayaddaa intuu qabtay buu saacad iyo badh buu ka dhigay khudbaddii jumcada. islaaxu nafs, nafta oo la islaaxiyaa waa fardu cayn calaa kulli muslim. 10 kun oo qof oo maskiidkaoo musalliina salaantooda bal ka bax waa kaase. 10 kun oo qof oo musalliintiiya salaaddii markii laga baxay aawe jamaacaddii waa kuwan salaan ummaddii oo dhan. waxaan ka wadaa war haddaad bax lagaa yidhahdo ilahay dartii u bax, waxaad u baxaysaa islaaxa naftaada. waxaad soo baranaysaa fadhiga maskiidka. ayaan dhaweyto jamaacada 40 cisho oo noo soo noqotay jabuuti anuu markaska jooga. ayaan ka yidhi war aad 40 maxaad ka soo faa'iidaan ka yidhi. mid baa yidhi sheekh anuu salaaddiiba haddaan bilaabay buu yidhi. maalintay jamaacaddu xaafadda iga soo qaadeen baan salaaddiiba ayaan bilaabay. adna maxaad ka faa'iiday baan ku nidho. kiina wuxuu yidhi anuu salaadda waan tukan jire subaxa igu adkayd, salaadda subax baa igu adkayd buu yidhi. salaaddii subaxna hadda waan ii joogsato ima dhaafi doonta buu ilaahay idankii haddee toole. adna maxaad ka faa'iidaan yidhi dacwaddo. wuxuu yidhi anin qur-aanka igu adkaa buu yidhi. horta xifdigii qur-aanka waan bilaabay, juscamaya tabaarig baa soo dhameeyey buu yidhi. waxaana iga ballana buu yidhi maanta markaan sidaa u noqdo qur-aanka inaan xafidoon cilmiga barto. halkaa markay marayso mid baa sii ooyey. markaas war bal aamus aduha ooyina maxaad soo faa'iido? waa la aamusiin kari waayey. markaa waan yaabnay. annakii baa la ooynaba maxaa helay ninka ma xanuunsan yahay? amiirkii baan igu yidhi may ma xanuunsanee u kaadiya. markaasaan maxaad la oydo maxaad ka soo faa'iido? wuxuu yidhi anigu waxaan ahaa dhallinyarada mukhadaraadka isticmaala. mukhadaraadka waad garanaysaan baan u malayn, waxaan maanduuriyaha. hooyadayda i dhashay baan dharbaaxa habeenkii la dhici jiray buu yidhi. wixii baan hadda xasuusanayaa buu yidhi.
qof walba halkuu ka bukay ma ka soo bogsan mise kama soo bogsan hada huwa taqyiir albii'a muddadan bax lagu leeyahay wax kale maaha bii'adda hayr weeyaan bii'addan aad ku dhex jirto yar bedel de insha allah haddii laynaga dalbana waan baxaynaa insha allah dhahada insha allah dhahada mise waxaad leedihiin maskiid beri annagoo joogno oday baa yidhi niyo wacdigiinaa yar markii hore aad wacdinaysaan aad baan u yar dhegaysanaa laakiin marka dambaan ka naxnaa buu yidhi waa markee baan idhoo marka qalinkiiyo buugga aad soo qaadataan ead leedihiin yaa ilaahay dartii u baxaya markaasaan ka naxnaa buu yidhi waxaan idhi haddaba ii dhegayso baan ku yidhi adeer ninku markuu dhakhtarka tago isagoo xumade haysoo jiran ayaa waxaa loo sameeyaa irbadda ninka dhakhtarku meesha uu ku mudaayo maxaa lagu sii sameeyaa suuf yaa alkool yar lagu tuujiyaa waa qabow waana macaan irbaddiina way daba taallaa soo maha hadduu yidhahda ka warran suufkaa yar aniga iigu ekaysii ma bogsanayaa maxaa la odhanayaa waar daawadu waxay ku jirtaa tee allah ina fahamsiiyo khayr baa inaga muuqda allah inii ziyaadiyo allah ini barakeeyo in sha allahu tacaala dadaalkaa diinta iyo cilmiga iyo dacwadda inaan kulmina soo diyaar uma nihin insha allah jaamacadada ini yimaada inaad la fadhiisataan oo dhegaysataan oo wakhtigiinna aad wax ka siisaanna diyaar ma u nahay dembigeenna allaha dhaaf dembiga waalidiinteenna allaha dhaaf diinta allah inoo macaaneeyo maralkeenna allaha shaafiyo maytaadkeenna allaha u naxariisto allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macaasiik ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا واجعل الوارث منا واجعل ثارنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وأخرجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد والسلام عليكم ورحمة الله